qodobada warkeenan kaga bogan doontaan waxa ka mid ah dawladda federaalka Soomaaliya oo mowqif lama filaan ah ka qaadatay xiisadda u dhaxaysa Iran iyo Israa'iil iyo sidoo kale dawladda Turkiga oo xayiraad ka dhanaha fiisaha ku soo rogtay dalal ay Soomaaliya ka mid tahay qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan ayaa barnaamijkeenan kaga bogan doonta ee dhageysi haboon aan ku bilaabay laga bilaabo maanta oo Abriil 15/2024 waxay dawladda Turkiga dhaqangelin doontaa sharci culus oo lagu soo rogayo dhoofayaasha transitka ku ah garoonka diyaaradaha Istanbul Airport kuwaasi oo ku sii wajahan dalalka Mexico, Panama, Colombia iyo Venezuela. Dawladda Turkiga ayaa qaadatay sharcigan cusub si looga hortago muhaajiriinta aan caadiga ahayn ee ku sii qulqulaya dalalkaasi si ay uga sii guuraan xuduudaha Mareykanka. Shabakada wararka ee Visa Guide World ayaa qortay in dalka Turkigu uu noqday ubacda waddan taransad ahaan looga sii gudbo dalalka kale ee caalamka. Sharcigan cusub ayaa waxa uu saameyn doonaa dhoofayaasha transitka ku sii mara garoonka diyaaradaha Istanbul ee ku sii wajahan dalalka Latin America ay ka midka yihiin Mexico, Panama, Colombia iyo Venezuela. Muwaadiniinta dalalka Soomaaliya, Yemen, Chad, Cameroon, Mauritania, Burkina Faso, Guinea, Afghanistan, India iyo Nepal ee transitka ku sii mara garoonka diyaaradaha Istanbul Airport ayaa waxaa waajib looga dhigayaa inay haystaan fiisaha elektaroonikada ee transitka garoonka. Ilaa wareedyo diblomaasiyeed ayaa iyana waxay xaqiijiyeen in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ay soo dhameystirtay diyaarinta lama huraanka u ah soo saarista codsiga elektaroonikada fiisaha transitka garoonka ee loo yaqaan EHTV si loogu dabaqo sharciga fiisaha transitka ee garoonka diyaaradaha Istanbul Airport ee ka dhaqangeli doona 15 bishan Abriil oo maanta ah. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qoraal ka soo saartay xiisadda Iran iyo Israa'iil iyadoo ugu baaqday dhinacyada inay joojiyaan xiisadda. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si weyn uga walaacsan tahay xaaladda kasoo korodhay Bariga Dhexe, waxayna si adag ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh inay si degdeg ah u joojiyaan xasilooni darrada gobolka. Xiisadahan kor u kacay waxay khatar weyn ku yihiin xasiloonida gobolka, nabadda iyo amniga caalamka oo dhan, ayaa lagu yidhi qoraalka dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa muujisay dhexdhexaadnimo, waxayna inta badan meel dhexe ka istaagtaa xiisadaha Bariga Dhexe, balse Iiraan iyo Israa'iil midna xiriir lama laha dowladda Soomaaliya. Afhayeenka militariga Israa'iil ayaa sheegay in 99% gantaalihii lagu soo tuuray iyo diyaaradihii aan duuliyaha lahayn ee Iiraan qabtay iyagoo aan gaarin halkii looga dan lahaa iyo gudaha Israa'iil. Dhankeeda, dowladda Iiraan ayaa sheegtay weerarkii habeen hore ay ku qaaday Israa'iil uu jawaab u ahaa weerar Israa'iil ay ku qaaday dhismaha diblomaasiyadeed ee Iiraan ay ku leedahay Siriya bilowgii bishan. Markan waxaa la sugayaa go'aanka Israa'iil ay ka qaadato xiisadii. Sidii ay uga jawaabi lahayd weerarkii habeen hore ay Iiraan ku qaaday gudaha Israa'iil. Guud ahaan, dalalka gobolka gaar ahaan Bariga Dhexe waxaa soo wajahay cabsi xoog leh, waxayna Iiraan iyo Israa'iil ka codsadeen in ayna tallaabo dambe qaadin. Xaalku waa degan yahay, hawsheena intaas ayay ku dhammaatay. Waxaana ha soo tuurina haddii kale waxaad la kulmi doontaan cawaaqib midkeedin ku dhacay ka daran, ayaa lagu yidhi hanjabaal cusub oo maanta kasoo yeertay Iiraan. Dhankeeda, Israa'iil ayaa wacad ku martay inay jawaab adag ka bixin doonto, waxaana suurtagal ah inay timaado falcelin ka timaada dhanka iyo Israa'iil, maadaama dowladda hadda ka talisa lagu tilmaamo tii ugu go'aanka adkayd taariikhda Yahuuda.